waxaan ka ahayd ee fursaday leen inay hirgalin dalka saabsan ee waxaan laga baran karaa oo aad fuulaysa markaasi waa laga dheehan karaa ee maadaama aad sidan ku fur ama sidan ku fur muujinayaan ay fursadayna nidaamkaasi hirgalin ee muujinayaan dalka saabsan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wax badan baa laga baran karaa tafaasiishii aan sheegnay iyo wixii aanan tegeyn markaas aanan xusuusnayna ka boodnay wada rekoordi haddii la aado waxaa laga baran karaa midda koowaad dadku waa rabaa waxaa jira miyo loo hayo weliba dadka reer magaalka oo dhalinta yar oo mutacalimiinta aad baa loo rabaa nidaamkaas sidii anugu aan ku aragnay waayo aragnimada iyadii markaan furaynay laamaha meelba ka furaynay dadku inuu aad u rabo laakiin markaas caqabada jiraan iyo obstacles marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda markaas joogtaa inay dejiso strategy marka horena ay aqoonsato caqabadaha ku imaan kara hadday yihiin kuwa externala oo ka baxsan Puntland iyo hadday yihiin Puntland gudaheeda iyo meelaha kaga imaanayaan intaba marka hore inay aqoonsato markaasna istraatiijiga ay uga wareegi lahayd caqabadaas ku imaadaan ay marka hore meel sii dhigato intaasaa laga dhex karo. waxaan kuweydiin lahaa haddii aad dib u eegto caqabado maadaama la sheegay nidaamka asxaabta badan adigoo dib u eegaya isku daygii dowladda abdiraxmaan madaxweyne cabdiraxmaan caqabadaheeds leedahay markaasi way ugu waaweynaayeen oo markaasi laga faa'iidaysan karaa si markaasi dib ka faa'iidaysan karaa dowladaha jirta. Bismillaahir Raxmaan Raxiim. Horta waxaa isku day sida la sheegay geesinimo laakiin waxaan isleeyahay waagii goobjoog baan u ahaa caqabada ugu weyn ee haysatay nidaamka dimuqraadiyadda la isku dayay wuxuu ahaa waqti ku filan ma haysan. Axsaabtu waxay u baahnaayeen inay maraan wax la yiraahdo natural growth oo si dabiici ah ay u koraan constituency-gooda u samaystaan ay u helaan hanaan ay salka uga soo bilaabaan. Shacabku wuxuu u baahnaa waqti ku filan inuu u helo inuu fahmo wixii kaga maaragtay ku xeernaa dimuqraadiyadda. Marka caqabadu weyn waxaa isleeyahay xilligaa waxay ahayd ama waxa laga baran karaa waxay ahayd in nidaamka dimuqraadiyadda maadaama uu yahay process in la siiyo waqti ku filan uusan noqon nidaam la buubsin karo maxaa yeelay buubsisku wuxuu keenay shaki wuxuu abuuray in xataa fashil badan karo oo khatar ay keeni karto in masalan madaxweynaha hadda wuxuu sheegay markii laga codsaday in la joojiyo inuu islamarkii isagoo ilaalinaya danta guud uu aqbalay laakiin waxaan isleeyahay haddii waqti jiri lahaa oo waqtiga marka xukuumadda kale waqti badan u saari lahaa
waxa la sameyn karay in wada hadal la furo dibna loo bilaabo laakiin waqtiga oo dhanba wuxuu ahaa kabta karinta saar marka waxaan is leeyahay dimuqraadiyadda Puntland waxay u baahan tahay ciddiidan waxa ugu muhiimsan laga baran karaa nidaamkaas geesinimada wuxuu ahaa inaanu helin waqti ku filan lana siiyo waqti ballaaran oo processku uu si fiican ugu dhaco haddaan saliida isla weydiisa su-aashaas maxaa yaabihi kula tahay caqabadahaasi iyo khibradihii laga faa'iidaystay si markaasi gadaal aanay wax looga barto haddaad dib u eegto maxaa sida ugu waaweyn waa salaamantiin kulligiin ani waagaas ma joogin halkan laakiin anoo dibadda joogaan sameeyey observation waxayna iigu muuqatay hadda aan weli garowsanahay in occasion shacabka Puntland ka luma inay tahay iyo Soomaaliya oo dhan waxaan u leeyahay taas election gelideeda waxay waxaa fursada dhunta waxay ahayd exercise in loo arko inuu exercise ahaa generations and generations aan codaynin an waxaan umalaynaa cid codaysa waxaa u dambeysay generationka hooyaday marka fursadaas intii laga fiirin lahaa resultka iyo soo baxaya waxay ahayd an waxay ila tahay in loo daayo inay ahayd oo exercise laga dhigto maxaa yeel waddankan ka imid oo aada looga codeeyo talyaaniga saasay tahay sanad kasta markii election la galaayo millions and millions iyo waqti badan baa ku luma dadka in loo sheego siday iskeedada ku codeynayaan u buuxin lahaayeen marka exercise bay weli wadaan halkan intana degdeg waxaa loo qabay in la gaaro perfection taas marka aan waxaan qabaa fursad laga lumiyey ummadda Puntland Soomaaliya ciddii ka lumisayna inay apologize ka bixiso weysayna inay iyagoo ku mahadsan haddana inay apologize wax ka qaataan maasantasaiido haddii dib ugu soo noqdo madaxweyne Cabdiraxmaan haddii aad inagu markaasi aragnay ama aan goobjoogba u ahaydeen caqabadahaasi jiray iyo experience ka laga yeeshay adoo taa eegaya dowladda hadda jirta maadaama isku day uu jiro kale waqtigii iyadoo waqti badana aan isleynahay maadaama dowladdu ay lix bilood gaarin weli ay hadal hayso maxaa aad leedahay baad u tilmaami kartaa ama khibradaada dib u eegaya waxyaalaha markaasi aad leedahay si aad loogu hanto geedi socodkaasi uu markaasi u ah mid midaanfayna dhala insha allah waa run horta ragga dadka halanka hadda saciida ku jirto factorka time factorku door buu lahaa waxdii anigu aan ka sheekeeyey oo aan ugu nimay environmentigii duruufihii ka jiray oo amni iyo dhaqaale iyo wixii ka jiray oo jiray markaasna waqti badan bay qaateen inta la satelgareynayo tareen la diyaarinayo oo ku shaqayn karto maanta taas waa la soo dhaafay waa diyaar shuruucdu waa diyaara tareenadu waa diyaar wuxuun waxaa ka jiraan dib u eegidii dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa amniga oo xoogaa dhibaato ka jirto in la sugo qeyb weyn taalla duruufii waa yaaliin annaguna aan berigaas la kulannay way jiraan laakiin intii marka anugu waa lagu nimi way ka roon yihiin hadda sida ay tahay shuruucdii wixii waqtiga qaatay oo badan oo weliba khusuusan dastuurkii waa la sameeyey afsidii waa loo qaaday waa jiraa sharciga guud xisaabtii waa samaysan tahay haddii ay qaarkood ka tala suulin hadday ka tala suulaan kuwa kale waa imaan doona waqtigii anagu aan gelinay amni sugidii waxbaa ka weli ka dhiman waa la samayn karaa laakiin wixii shuruuc ahaay oo lasoo maray oo dhan waa diyaar marka waxay qabaan ugu yaraan laba sano waqti ah wixii la qaban lahaa oo soo socda baa qabsoon mar hadday intaa qabsoon yihiin weli iyagoo waa haystaan shan sano afar sano baa u dhimanaya bar waxaan qabaa anigu inay qaban karaan baan qabaa haddii ilaahay la qabto insha allah tacaala maxamed xasan barre adiin dib u eegaya arrintaas si markaasi loo suurtageliyo isku dayga hore isku dayda inay dowladdu wadaan waqti haysato maxaad oran lahayd oo tilmaan iyo talo ah oo aad is leedahay markaasi si loo gaaro hamigaasi way u baahan tahay waqtigeedii iyo dariiqeedii ma lahayaa laakiinse wamaadsanta gudoomiye bismillahi raxmaan raxiim
waxaan qabaa sida madaxweynuhu beskii waayaan saldhigii waayaan waxaan dhihi kartaa inaan taaban karo shuruucdii xoogaa maartay uu samayn karo wixii waayay arrimadu keentay. Waxaan u qabaa marka wareysaa in wixii legaalita loo baahan yahay haddii la jiraan iska dowlad baa dowladdu ay noqoto in legaalitiga baarlamaan kala talgalmayo. ilaa dowladda dhammaadkeeda iyo broseska dhammaadkiisa walaba broses broses waxa weye marka horeta in xisaabtii lasoo saaro oo ay dhacdo dowladda hoose taa markii lagu nigsaxo waa intaa la diyaariyo waxaa la diyaariy waa la diyaariyaa balambi oo ah xisaabta taro maxay tahay marka taas marka hore ku dhamaata dowladdii iyadu way isku waqti dhamaanaa doorshadu. Marka arrintii waxa weeye inay sida madaxweynu sheegay boqolkii wax badan baa diyaana waxaa ka haray inay taataabtaan meelo dhaxdooda iska reegay laakiin in marka horeba waqti macquul ay ka tanaasulaan ayay ku degdegay roodda la soo baxa. Asalaamu calaykum. Saalina ila maxaad ku dari lahayd si looga meelay arrintaas? Madaxweynaha iyo maxaas maro ku raacsanay wax badan baa la qabtay laakiin mid waxaa jirha aan shaki badan ka qabo waxay tahay waxaa loo baahan yahay Puntland institutionskeeda ama masaadkeeda duuliga inay xooggan yihiin oo ay u diyaarsan yihiin kamira dhalinta doorashooyinka. Waxyaaba aan tabay waxaa ka mid a inaan garsoorka Puntland weli u diyaarsanayn inuu noqdo garsoor awood u leh inuu kala saaro khilaafaadka doorashooyinka, maxaa yeelay haddaad hadda dib ugu noqotaan kaysaska ma garaan ama arki maysid waxyaabahan khibrad badan umale ama looma diyaarin gacana laguma siin inay noqdaan kuwa awood u leh inay galaan dacwadaha maamulka la xiriira iyo dacwadaha dastuuriga ah. Arrimaha doorashadan waxa ugu daran oo hadhow ka dhalan doona waxay tahay haddii doorasho la galo iyadoona caddayn cidda wax kala saaraysa waxay noqonaysaa hadhow rules of the game-ka in laysku qabsado ay si fududna laysugu inkiro, maxaa yeelay wadamada dagaal ka soo baxaya waxaa lagu bartay dimuqraadiyada ama doorashooyin ka dhaca waxaa soo baxaya doorashada cabsida waxa abuureysaa waxay tahay hadaa madaxweynaha way ka dhawaajiyen waxay tahay waxaa meesha indhaha islamarka lagu qabanaya winners and losers, qolo guuleysanaysa oo keega wada qaadanaysa ma noqonaysa sida hadda qabiilka ahoo xigtada iyo xigsiisanka wax lagu kala qaadanayo xataa ninka guuleysa laga daba tegayo lale warniyow debasha waan kula tartanay waa kaa soo jeedna laakiin waxna sii doorashada xisaab baa lagu tartamayaa xisbigu dad baa kaadi soo cabay waa la kala adkaaday waxay noqonaysaa keegii in toos loo qaato. Taasi waxay keenaysaa qolada loserska marka haddii aan institutions adag jirin meel lagu kala baxaa jirin inay si fudud xataa laysugu inkaro laysku qabsado natiijooyinkii. Marka anigu waxaan qabaa waxa arrinta madaxweynaha iyo guddoomiye ka dhawaajiyeen waa sax, wax badan baa dhinaca shuruucda laga qabtay laakiin Puntland waxay u baahan tahay inay xoogga saado waa ku barbarwado arrima doorashada in institutionska dowladda la xoojiyo gaar ahaan arrimaha garsoorka awoodda baarlamanku ofisidka u leeyahay laftigiisa in la xoojiyo civil society-ga ama qolyahan la yiraahdo bulshada rayidka bulshada rayidka inay talaftimaan bulshada rayid oo ka dumisay hadda u dhaqanto inta bulsha rayida oo awoodahan baratamaya awoodda laftigooda indhaha ku hayso oo ay dul dhigto toosha in la helo saxaafad madax bannaan oo mas-uul ah yaan noqon mid ku kala meelanta xisbiyada tartamaya wax lamida waxaasoo dhan. Marka waxaan sa haddii la helo sida odayaashu sheegeen inta horena waa la qabto inta kalena waa hirgeli ka dhaa laakiin tanagu adag waxay tahay in la helo institutions adag dhexdhexaadna noqon kara. Haddii markii doorashada la galo xisbiyadii aan xisbi xaakimka ay dareemayaan in wasaaradda maamuladdu ay daldalanayso xisbi xaakimka ku daldalayso wixii baabuurtii iyo lacagtii wixii canshuurta ah waxay noqonaysaa hadhow natiijada in laysku inkaro. Waa la qabaa saali midda ah xoojinta hay-adda garsoorka
waxaan ku dari lahaa keliya intii la sheegay in loo baahan yahay in durbada la bilaabo wacyigelin ku jihaysan voteriska dambe, ya iyo inay laga dhaadhiciyo inay ku go-aan wixii ka soo baxa amba la gaaray khilaafyo badan, loona tusiyo inay marxalad la maraayo tahay oo waxbarasho u baahan iyo ka gudbin, loona diyaargaroobo dad badan oo hadda haysto boosas oo weli wax talanayo in dadka looyin karaan. Aad baa mahadsantahay adigoo sii haytiya mikrofoonka su-aalka kuxigtaan ku weydiinaya. Hadda madaxweynuhu suu sheegay waxaad xubin ka tahay guddigii dib u eegista, maadaama uu mawduucinu yahay sidii loogu samayn lahaa Puntland nidaamka asxaabta badan, isla markaana loo maarayn lahaa dynamicska amaba waxyaalaha ka jira dowladda federaalka. waxaad ka mid ahayd guddiga madaxa bannaan ee dubeegista dastuurka. Marka hore waxaa nooga runtaa ujeeda dubeegista dastuurka ee mataleysay gobolka Puntland maxay yihiin, fulintiisana way lahaayeen, hadduu ku dambeeyey guddigu maxay qabteen, maxaa caqabadihii jira si guud oo kooban? Hadday markaan soo socdo waa ku saxay, waxaan ku iri haddii guddiga kamid tahay guddigaad kamid noqon doontid ambition ah siduu noo sheegay hadday madaxweyne faroole magacaabid baa jirtay. Magacaabidda waan saxaya, inkastoo qurxanayn kelmadii inaan dhaho madaxweyneaan saxaya. Dowladaha xubinta ahoo dhan way soo magacaawdeen ciddii uga mid noqon lahayd guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo fulinta dastuurka, waxayna soo magacaabeen, waxay soo dhammaystireen dhammaadkii from October 17-kii ilaa iyo February 18-kii baa la soo dhammaystiray. Aniga waxaan ahaa Puntland waxay ahayd ciddii ugu dambeyso dirtay warqadaas aad dhaliilaysid, laakiin dhaliisha waxay saaran tahay xataa hay-adihii xeer dejinta oo matili lahaa inay ilaaliyaan waay commissionkan uu hirgeli waay. Commissionka wuxuu xilsaaran yahay dib u eegista qoraalka constitutionka loo baahan yahay in looga gudbo kumeelgaarnimada. Marka waa constitution culus, waana constitution, waana commission oo constitutionka si fiican u cayimay cidda ka mid noqonayso, maana commissionada kaleeto si guud loo dhaho wuxuu ka kooban yahay 9 qofood. Commissionkan wuxuu ka koobnaaday ahayd 5 xubnood oo dowladda federaalka ay sameynaysay vacancies shortlist, professor Atraxa lagu bedelay caasho booska ay ka tagtay. Asaga ruuxiisa wuxuu tilmaamay caqabadihii caasho ay uga tagtay tan iyo 2017-kii inay haysatay, laakiin ka bacday shaqa bilaabay guddiga. Marka dib u eegista constitutionka oo aad loo maqlo, waxaa ahayd inay ku howlanaatay ku howlan yihiin 3 institution. Waa institution waxaa waaye midda la socodka dib u eegista constitutionka oo ka 10 xubnood ah, ka 2 aqal ee baarlamaanka ay soo cayeen, soo doorteen, soo tilmaameen, iyo guddigaaneeto guddigan dib u eegista oo ikrig loo yaqaano. Waxaa kaleeto inay ku howlan wasaaradda dastuurka oo leh rol facilitator keliya, iyo markii la samayn doono aftida civil educationka arrimahaasoo, laakiin waxay noqotay xubinta ugu firfircoon, ugu qashar xoolo badan, ugu qasiraad badan, xoolaha la qasiray oo loo abiyeelin. Alaa naxariisteena waxaa meeshaas joogay doctor Xoosh. Marka guddigii sidaas ahaa dowladaha xubinta soo cayimeen, soo dirsadeen delegateskooda ma la howlgelin. Markuu wasiirka geeyay golaha wasiirada,
oo ahayd inuusan geynin inuu communications iyo keliya ahayd inuu guddigii soo dhammaystirmay waxaa la bilaabay la furay dood doodii la isku yaqaano ahayd looma dhammo wasiirada qaar baa waxay dhahay looma dhammo waxaa maqan qolo hebel baa maqan constitutionkana wuxuu yidhi member state buu ka hadlay kamaha u hadlin reer kama u hadlin group oo social ah halkaas bay arrinta ku hakatay waxaa soo farageliyay xataa qayb ka mid ah baarlamaanka oo iyada ruuxooda arrintaas gacanka siiyay oo dhahayo lama looma dhammo marka commissionkii waa wuu shaqeeyaa laakiin wuxuu ku shaqeeyaa isagoon haysan sharciyad maadaama commissionka markii lasoo dhammaystiray uu noqday 11 xubnood shantii xubno federaalka iyo lix xubnood oo shantan member state iyo xubin soomaaliya la siinayso 11 xubnood waa marka act waxaa jira oo uu samaystay commissionka uu sameeyey oo dhahayo shirarka iyo go-aanada commissionka wuxuu ku hirgelayaa marka ay ka qayb galaan laba meelood saddexdii meel marka commissionka waa shaqeeyaa laakiin tan aan idin leeyahay commissionka ma dhammo waxay kutusinaysaa commission aan hadduu shaqeeyana sharci darro ku shaqeynayo maadaama ya aan sixidii shaqadiisa iyo fadhigiisaba ay ka maqan yihiin aada mahadsanido haddaan kusoo noqdo madaxweyne cabdiraxmaan maadaama laga shanqariyey xuduufta dhex taala maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aadna tahay senator ka tirsan golaha aqalka sare aadna ka mid ahay guddigii loo xil saaray dhexdhexaadinteeda waday xaggee ku dambaysay xaggee wax marayaan wax maxamida naga siin kartaa wax wadahadaladaasi aada wadeen iyo arrimahaas aad ku jirtaan ratii guddiga loo xilsa arrimahaas ee aqalka sare marka hore siciide ayaan waxaan arrintee ka hadashay waa runteed commissionka farsamada ah oo aasaaska dastuurka dowladistiisa ah wasiirku facilitator weeye awood maleh artikalkaas 134 baa sheegaya inay ka howlgalaan meelaha laga xanibay oo dadka federaal diidka oo sistemka ku jira ay ka xanibeen waxay ahayd maamuladu inay ay raadiyaan qaab uga wareegi lahaayeen waxaa ka mid ahayd for example hadda meeshaa tiray waxbuu ka sheegay waxaa weye wasiir intuu qoro inuu wasiiru qoro maahay waxay ahayd inuu qoro madaxweynaha ama ay qoraan cid kale oo marka awoodina loona qoro guddoomiyaha guddiga farsamada afrax laftiisa loo qoro lana bixiyo meesha sababta laga dhigay fan looma hayo oo dadka aad leedahay looma dhama waxaan loo dhamayn adduunka wata wax dhamay maba jiraanba waxaan loo dhamay statestatka cidda qayanlaysa hadday kasoo geli weyday cid qabiil meesha u tagtaa ma jirto meesha waxaa loo tagaa state buu matlaya nidaamka statka la daabacaya waxay ahayd in kharashka ay bixiyaan status accommodationkooda gaadiidkooda iyo meesha amnigeeda qofka inay bixiyaan guddoomiyaha marka guddigaas ma diidi karo haddii laga qayb galo markaas waxaa jawaabaya maamulkii ay ka socotaa jawaabaya or halkaas qalad halkaas ka jiraa maaha meel qalalaan la aado wasiirku wuxuu la aaday wasiirkan wasiirkaas kan competent maaha inuu la aado waxaa cid ka cusub inay qur-aanka qodho oo saxiido oo loo qoro guddoomiyaha guddiga khasab bay hadlay fulo haddana sida hadda xaalku yahay umaynmayo natiijada inay kasoo bixi doonto maxaa yeelay waa dastuur dadkii aasaaska way ka dhamayeen guddoomiyaha ba aqalka sare iyo aqalka hooseeye qaybtooda waa ku dareen laakiin iyagu ma aha dadka curintale waxa weye iyagii dadkii ay u riboorgareen maxaa loo riboorgareen wixii la riboorgariya hadda meesha ka maqay wixii lasoo socdo marka dastuur ma soo socdo xaqiiqdaas wa runta ay waataa tan kale waxa weeye labada aqal sabashadooda dastuurkan hadda arrintan kuma saabsana dib u eegistiisa waxay ku saabsan tahay arrimo dastuuriga oo jirada oo awoodda sharci dejinta labada aqal ay isku leeyihiin markuu aqalkan kasoo gudbo aqalkan kale inuu aado kiiba waxaa ka jira resistanta iyana dhinaca aqalka walaha shacabka hadday ka jiro isku day baa jiray in dib loo heshiisiiyo
guddiga aqalka sare oo soo magacaabay lagu heshiiyey madaxweynaha anaa madax waaha guddigii kala dhici kale imaan waay marka hadda hirigtii maamulada iyo hirigtii labada aqalladu waa taagan marka waxa weeye dib u soco hore u soco ninkii la oran jiray hadraali miyuu ahaa dib u soco hore u soco taradoori meeshaada alla maxaad gaal la kororsadaa meesha okay amaastahay hadda waxaan rabaa inaan furo maxaa la yidhaahdaa su-aalaha waan soo koobaynaa maadaama ay wakhti dambar tahay marka cabdinaasir okay magacaa garanaya marka su-aal weeye magacayga cumar shireer maxamed ba la yidhaahdaa sugashadu afarta xumaadba way qusaysaa laakiin qolada geesta u qusaysaa inay ka jawaabaan waa mid ku saabsan isku daygii hore ee demorsashada puntland marka u horeysa waxaan uga mahadcelinayaa maamulkii madaxweynaha ka ahaa xiliga mudane cabdiraxmaan isku daygaa uu isku dayay waxaan kaloo uga mahadcelinayaa go-aankii geesinimada alaa u qaatay macnaha marka meesha ku darmaysay labadaa uga mahadcelinaya tayi waxa weeye su-aashadu marka markaan u gudbo wayarada gooniba yada saydka u qusaysaa inay sharciga uu ka qabo madaxweynihii hore iyo senatarka iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinkana waxay u qusaysaa xiliga inay hadda u arkaan wixii keenay inuu fashilmo qaladku oo laga shakiyey uu ahaa maadaama xisbigii hoose intii markaa dowladda ka mid ahay oo lasii raacay oo maxaanku idhaahdaa ciidamadii ahayd oo guddoomiyaasha gobollada ahayd inay dowladdii dhammaysu bedeshay xisbigii hoose dadkii ay ka qaadeen markaa shaki ah dowladdii dibba usoo noqonaysa marka madaxweynaha iyo guddoomiyahana ma u arkaan caawa inay arrintaasu qalad ahayd laga shakiyey qoladan sharci yaqaanyada ah arrintaasu hadday hadda ka bacdi dhacdo iyo tii dhacdo sharciga maxay ka qabtaa ilan xisbi kuwa ay iman dadka doorashada soo noqon dowladdu adan hadda u xibsi wato hal xisbi marka anigu su-aashada arrintaas ashiiga waxaan weydiin lahaa senator farole madaxweynihii hore waxaana weeye jallenjiga federalismka iyo unitariga uu socdaa uuna socday muddada 10 sano lasoo dhaafay haddana xoog badan buu leeyahay maxay aragtidaada tahay jallenjiga hore xilligaa joogta adiga iyo kan hadda jira oo khataro badan ay ku hareeraysan yihin yaana joogay wixii dhacay doorashadii hore waana uga mahadcelinayaa madaxweyneena hore isku daygii uu isku dayay iyo halkii uu gaarsiiyey iyo siduu daacadnimada inoogu waramay haddeerto oo inoogu sheegay wixii dhacay laakiin dad goobjooga oo anagu aan ka mid nahay ama dimuqraadiyaynta roogweyneyn markii hore haddana weli wada brograamyada weliba ka shaqeeya maxaa ku dhahdaa ee gobolladii ay ka dhacday dhibaatadu markii sanaaduqda la keeyey waxaan maxay u socon weyday doorashadii hore caqabadihii maxay ahaayeen waxaasoo dhan qardhan ka samaynay boosaasan ka samaynay qulmi baaris baa samaynay annagoo ka shaqaynay weli dimuqraadiyeynta 2 sano iyo badhna hadda ka shaqaynayna laba waxbaa marka halkaa ka soo baxay oo dadkii ay caddeeyeen labadaa wax waxay ahayd iyadoo lagu degdegay oo waqtigu ahaa waqti boorsiisa xisbiyadii la furayna aanay aqoon u lahayn oo aanay bulshadii iska gadin intay isdiiwaangeliyeen deetana ay samaysteen qaarkood xataa aanay cadadkii 300 laga rabay cidaa aanay haysan waqtigaas isrejistare gareyntooda iyo waqtigii oo yaraa iyo hay-addii xitaa internationalka ahayd oo markiiba ku degdegteen mashruucii iyo shaqadii oo dhan joojiso ayay caqabad ahaa ta kale caqabad ahayd waxay ahayd saalin baan ku raacsanay intii uu sheegay oo dhan oo ahayd dadkii maaragtay wacyigelin badan may haysan
gobollada dhan lama wada gaarin, musharaxiinta lama wada yaqaano, intaasoo dhan ayay ahayd caqabadu. Laakiin midba aniga hadda aan ku darayo weydiinaya, waxaan hubaa hadda waqtiga inay Puntland xorahay, ikhtiyaarkeedana lahayd. Laakiin maanta inaynaanba xorahayn oo laysugu keen haysto federaal iyo maaha iyo waxaasoo dhan oo arrinteena ay sii rumaanaysaba aniga ayla tahay. Berigii hore isku dayay doorashooyinka meel fiican baa la gaaray. Sababaha fashiliyey, sababihii fashilmiyeyna waxaan aaminsanahay weli inay taagan yihiin. Sidee looga gudbi karaa oo looga bixi karaa sababihii doorashadii hore fashiliyey? Aad baa mahadsan. Cumar, cumar, haa. Oo dhinaca sharcigana laga eego, madaxweynahana uu wixii jiray markaas uu sheego, markaas cabdiraxman kusoo jiro. Waxa weeye wuxuu markii aad dabuqo la soo dhaafo, xataa ninka aanu isagu markaas aan ka mid ahayn aktariskii hawsha wax ka waday, wax kusoo gaaraan ba wax ku qiimeeya. Horta xisbulxaakimka adduunka oo dhan xisbiga dowladda wada, hadduu hore uu jiray waa xisbiga adkaaday, hadduusan jirin xisbi buu samaystaa, oo taasi ceeb ma aha. Markaas maamulka cidda jira waan gelayaa, cidii marka iyadu jaalanji ku haysa ama aan ku qanacsanayn hadday iyagoo ka mid ah ama wasiir ah ama xildhibaan ah inuu xisbi kala galo, cidina uma diidina waa u furay. Waana dhici karnaa rag xisaabta mucaaradka la socda inay jiraan, oo waanu hadda aanan hebel hebel oran karin, laakiin way jiri karaa. Laakiin marna horta ciidamoo cmoon information lan baaysa, horta ciidamnaba kuma jirin, marna ciidamnaba gelin karin. Madaxda uu sheegaya waa madaxdii dowladda oo wasiiradii madaxweynaha madaxweynka iyo xildhibaanada guddoomiyaha umaan garanaya anugu. Laakiin xildhibaanada way dhici kardhaa in xildhibaano ay jiri karaan iyagaa haddhow doorashada iyagaa gelaya, meesha mucaaradku kaga imaan karo oo kaga dileexan karaan executive-ka waa xildhibaano. Markaas dowladda ku mucaaraday waa jireen, inay xisaabta kale ku jiraan anugu maaba sheegi karo, waana jiri karaan taas, taas waa jiri karaan. Laakiin ceebma xisbulxaakimka hadduu doorasho ku adkaaday iyo hadduu markaaba rabo inuu ku adkaado inuu ku jiro xisbi uu leeyahay, ciddii jaalan garanaysa yaraa laga rabaa inay awood dadulax lagu kuaaada inuu dadka helo waxay u sheegi lahay u sheego. Taas waa midda cumar, laakiin ciidamdina meesha ka saar marna ma jiro. Su-aasha labaad itan waxaan siinayaa dhinaca sharciga markaad ka eegtaan dhinaca sharciga madaxweyne farabo ku taageersanaya xisbi xaakim inuu is-abaabulo oo isku dayo inuu doorashada ku guuleysto si xalaala cidu diidaysa male ilaa waxyaabaha laga soo reebo maana sida ciidamada. Laakiin saan idiin sheegay haddaa ka dhawaajiyo, waxaa la rabaa in la helo oversight, in la helo awood xukuumadda ku ilaalinaysa inaanay samayn, inaanay u isticmaalin hantidii dowladda oo kale. Waxaa la qabsan karaa xisbi xaakimka laguma dacwayn karo, lagumana maagi karo, maxaa isu abaabushanagaasimayaashiiniwnikodhaa xisbu samaysta. Laakiin waxaa lagu maagi karo waa inuu jiraan cid indhaha ku haysa sida garsoorka oo kale, waa dhihi karaa oo dacwada ga gudbin, la dhihi karo waxaad isticmaalaysaan masalan hantidii caadiga ahayd, haddii cagajuglan keenaan oo kale, haddii saxaafadda u diidaan inay si xora ay u taqdiyayso ama u gudato inay xogteeda ay dadka ula wadaagto oo kale, haddii waxyaabahaasaa la rabo maahane. Xisbi xaakimku hadduu si xalaal isu abaabulo hantidooda isticmaalaa ay tartamayaan oo abaabulayihiin sharci u diidayaa ma jiro. Mahadsanta su-aashana waxay caqabadihii berigaa taagnaa weli waa taagan yihiin. Maxamed Casan Bare, waxaan jeclaan lahaa inaad arrintaas adoo dib u eegaya maadaama caqabadihii hore weli ay taagan yihiin, sida looga gudbi karaan? Maxamed Casan Bare. caqabadihii hore weli waa taagan yihiin. Horta marka hore maxaa taagnaa been oo hadda ay caqabadaha taagnaa oo waagii anagu aanwaabinay doorashada waxay ku soo golaadeen bee shacbigu inuu rabo doorasho. Waxaa meel kasta shacbigii sanduuqu loo dhigay. Caqabadaha iyo kale marka maxay yihiin? Waxay ka iman karaan dhinaca organizationka, dadku mawmisin yahay waxaa ka mid samaya ururaha siyaasaddu doorkooda sharciga ku soconayaan, laakiin shacbigu guud ahaan muntamaan
وتستد ودو وديار بدي مرقلك مركا ما أنا هو كان على عمرك أوكي أروح على الله يبغى أمور السياسة هو اللي سؤال يا كناري سؤال مركا كناري أمور كاسياسة إنه لبرة يشعر يسا وعين جي حق المشروع إنه وعلاه وحاويه أمور السياسة يمشي وصلاة يبقى قوالية كسوغال شنور سالتيس الصباح شنتو وإسكارهي ويجان سردع الصباح لا دارتا هذا ولي من الرئيس لأنه هو المماركة بتابع الوضوء الكتار أغلال شح اسمان ما أغلال مارتي اسكبالكي مركا أغلاله وحكس ولا غربتو الدرك السؤال يا مارت أما قولي أدوكا كسكو الولي مجلوها كبير بالكي يكون أريد كاري شيء وعلي سنعيو بلا ريسيس لكن عن غواء إليه قمت هذا أو استراتيجيكا وإن كور تاجا إلى الدورشة ونأخره وليه الموخط السلام عليكم كي أنا خمسة علي مكا وقت بني مبير يهي وقت أنا قرد بواي خسوك أنا قرأ سعرها هذه مصورة عبي يدوكنا جوابها قعقابية مركا وحان سينا يا عثمان عبد الله الشيرة والله كان أكبره سعرها يدو المرسة على دوية سؤال كوان أنو راعي موضوع عاول لها اللي وحن رباينا نويديو مدحواني وغري بونتلان أهل سلتر خلافك صول الله بطي دولة الفدرالك دولة غوليديلا سيدا نقصون هاي دولة هاد الجلتة وحن سليها ودولة دولة خلافك برمي وقدد كبرمي حق عدايس كما من غوليديلا معدالة لحالة داس الجلتو لوما شو مجا عاوي قدوميها قدوم الخلافات كدولة فدرال كي دولة بونتلان سنة الرابع كوتشيلا دولة فدرال ما نو بون واحد نقول استعهدوا كل ماشي وتشوفوا مية سنة هاي إن جوان لا قاتو ما نقدر دولة جورا سي لو بدوري بدوري في كذا عيارة كيني ماشي هذا قلب دولة هاي وانا Puntland waxa ka dhacay oo hadii aan saas loo qabteen aan iska eriyo wixii dhacay hadana hadii maalinba waxa la yiri dibiga maalinba waa saddex iyo toban dibiga waxa dhacay maalinta arinta ilaa kaan ma tareen arinta maxay ka yeeshay qorshaha maxaa uga hadlay weeyeen oo mar walba wax walba u soo dirayeen magaca misantiin su'aasha labaad وقتي أدور شرب بنت الله أتقبلتي وحجر عقبه ربنا وجر حقيقي لكن وحجر عقبه عن إسكان بتين كريم حين أدور شرب أي دعوي وحين تنضعها ولا سؤال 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 يوم أمام رجع عالين محكمة السرة عقبه كله من حين جاءنا وحدة عن وسلاه من غير ما يحول دقدقي يهمها سوى حسامين كل شيء قامرة ما عاس عاس من شيء أيها الكاسة كلاوي أطاء مدحوين عبد الرحمن فرولة مدحويني هوري بوتلان هنتي سيدا مدحوينو كهاللي دور الشادي واقع لإسكوبوي وأنا وان كاملا هايدات كاميسان تلاوري أقومي هم سرين أقول الدوليت نظام أصحاب أها أي إني أهاي مركي شلكو دعي ومدحوينو أولا وشركيي waxaan amsaaray oo go'an sax ah qaatay inuu suspend gareeyo laakiin waxa ay raray jirta in gudigi marka shaqeynayay oo doorashooyinka oo madaxda ka ahaa maxaa xasan barre ila kala daray go'ankaas qaybta dambe ma ku hadlaan lahayd gudigaas inay shaqadooda sii wataan مدام هايان قد شرعية وبارلمان كواسحيين حدري دورشد المرحوينها اللي هو قبل السلطان ويانا ما هدوران لهين إلي سيوران هاوشي قبلياشا دينانك طيب طلبات سلاشا وحايكو قصيصا بان القوضا قد لها دكترا وصير الدولوب ديه هوري أي سوام ويعاوضي ومعنى هاي حالة ديسا هذا هو الشيء الذي قدم أيام دورشوي كقولياش الدغان ك أرنت أصحابنا أي صنوقا إلى يولي
ama kuwii hore la aqoonsanayo ama kuwo cusub la furayo arrintaasu sidee laysu waafajin karaa iyadoo asxaab la samayn ma la qaban karaa doorasho golayaasha deegaanka salaam su-aasha horey ha loo galaan yiri runtu anigu cabdiraxmaan yuusuf faarax dujaana goobjoog baan ahaa saraakiisha amnigan ku jira xilligii runtii sirjooyinka la dhimayey waana ku ammaanaya runtii dowladdii ugu horreysay oo isku dayda samaysay ay ahay go-aankii dambe oo la qaatayna saraakiisha amniga ahay oo madaxweynuhu tala ugu yeeray bay ahayd markuu go-aanka gaaray isagiyo madaxweyne ku-xigeenku waxaan dhihi karaa marka maadaama dadkii disarmin aan laga dhigin oo dadkii qoryihii haysta taas caqabad ma noqon kartaa inaan loo gudbi karin axsaabba aan laga hadli karin intaasaan rabay inaan kusoo koobo hadalkaygii maxay yihiin khilaafaadkaasi see loo xalin karayaa marka su-aashaas madaxweyne cabdiraxmaan bismi illahi raxmaan raxiim way jirtay waa la wadaa kusoon yahay waan laga dheregsan yahay khilaafaadkii maamuladii xubinta ka ahaa dowladda federaalka kismaayo markay ku shireen soo ifbaxay in aqalka sare u qumay inuu khilaafkaas baaro qoraal la kasoo saaro wufuud baa loo kala diray aqalka sare ka mid ah degaamadii maamulada xaruntooda ahaa tabashooyinkii baa la soo urushay nooc kastaba ha ahaadeen qolo wax u gaarana waa jireen wax caamana waa jireen wixii lakala sheeganayay markii laysu soo urushay oo laysugu keenay meel xamar baa anigu joogay guddii labaad baa la qabtay oo isu ururiya oo aan madaxu ahaa go-aanna ka soo saara guddigaasu waa shaqeeyey waa la kulmay dowladda wixii ay dowladda kala kulmeen iyo wixii ay kasoo ururiyeen garowshay ka bixiyeen go-aan buu ka soo saaray go-aankaasi nin walba hadda inuu arkay ahayd oo akhriyo meel yiraa lagu bublikaariyo meelba waa yaalla kaas hadda anugu ka jawaabi maayo waxaa weeye qofkaasoo ka warhayn isagoo ha doonto nin yaroo ku jiraa meelbana waa yaalla dowladda waa loo gudbiyey go-aankaas waxay ahayd dowladdu inay ka bixiso muxuu ahaa garowsho wixii yaba sid loogu leeyahay wixii ay wax uga noqonaysaana ay sheegto munaasabaddii ugu horreysay oo taas ay janis loo helayna waxay ahayd shirkii dhowaan lagu qabtay garowe in laga hadlo markii meesha la keenayna natiijada kasoo baxday loo wada joognay waa tii lagu kala tigay baa burburay kaas weli waa taagan yahay marka arrintaas way taagan tahay su-aasha kale oo ninku iweydiiyey maxay ahayd su-aasha kale waxay ahayd guddigii la kala diray mahaboonaan lahaydaa guddigii markaasi mahaboonaan lahaydaa inay sii hawshoodi sii wataan taas waxa weeye waqtigii waxbaa laga sheegay muddadaa laga sheegay muddada hadday 10 sano ahaan lahayd xilka aanu hayno waa dhammaansiri lahayd ma gaasir ma ahaatee laakiin gaasir inay ahayd waxaa ka maraga hordhacaygii maanta aan meeshan markaan hadlayay aan ka sheegay environmentigii meesha aan ugu nimi oo factoristkii ka qayb qaadan lahaa doorashada xagga amniga xagga dhaqaalaha xagga caqabadihii jiray oo muxuu ahaaye dhabshooyinka kale colaadaha ahaa xagga maaragtay dofaruro maaragtay maamulkii laftigiisa qayb ka mid ah ay mucaarad noqdeen oo baarlamaankii ugu jira oo jabhadaniga ka dhinac furay xagga muxuu ahaaye dagaaladii aanu galay oo aanu la galay boosaaso galgala iyo ka galay waxaas oo dhan waqti bay qaateen si kii qabaa-ilka oo isla intaan la wadnay dowladda dhexeo markaa jidhay oo nidaamka laftigiisa la dirirsanayd oo dadka badanaaba mucaaradka markaa loo tiranayo oo wax diidan ay xiriir la lahaayeen oo federaal diin ahayd markaa joogtay oo markaa jidhay oo taasu marag ma doonto ahay factoriskaasoo dhan bay hadda kaas waa ka baxday hadda federaalkii hadda waa hirgalay wixii hadda la furin waayey waa wax iska muxuu ahaane bandi ah oo taagan laakiin federaal laga bixi karaa marakan ma jiro federaal waa dhisan yahay waa ka badalan tahay sidii hore waagaas dagaal dibadda ah oo soomaaliya gudaheeda dowladda xagga jirta ay la dirirsanay nidaamka inuu ka hirmagabtay kismaayo wixii ka dhacay markii doorashadu ka dhacaysay oo muxuu ahaa in dagaal hataa la abaabulay oo dagaala ka dhaceen meelaha kale oo radibiina ka dhacday kismaayo iyo jubbaland markii doorashadu ka dhacday jubbaland statekaas au stateka labaad oo noqday markaas weye pressureka caalamka ka yimi iyo ama iyada ahaato ama ha ahaado united nationka ama dowladihii soomaaliya wax bixinaya ahaatee
maamuladii kale oo iyaguna markaas yini anaga meel cilmi ka tegaya in markaas dowladda markaa jidhay ayada markaas ay committed noqoto inay samayso waqtigu ciriir yayalto waqtigu ciriir buu ku ahaa anaga laakiin nagu weyn bayna ugu lahaayeen inaan wax ka hirgelin meesha oo caqabadaha hortaagan gacan baa ku jidhay oo dhaqaalaa ku jiray oo taasu waxa weeye arrin qarsoon ma ahayn marka haddii barbaarlaankii hadii la baabiyay doorashadii la suspend gareeyey guddigii doorashada aal awrdu ku meel gaar buu haasagana uu shaqadiisa halkaa ku joogsatay dowladdii dambe bay ahayd su-aasha in la weydiiyo in la yidhahdo maxaa meesha ugu wadi weydeen oo guddigii loo confirm garayn weydeen shuruucdan waynii samaysnayde go ahead u oran weydeen weli wax socdeena ma jiraan waa loogyahay intaas baan taa kaga jawaabay waa mahadiri su-aal waxay u badnaayeen madaxweynaha cabdiraxmaan su-aasha kale waxay ahayd dhinaca qabraha waxaa la sheegay in aanay jirin maxkamadii markaas arrinta maxaad jawaab ka bixin lahayeen maxkamadu jidhay weliba taa inii sheegay xiligayagii maxkamadda sare awooda ugu sarreysay lahayd oo aad bay maxkamad u shaqaynayeen waanu kabnay dhaqaal ahaan amnigoodaan sugnay wax walba oo aan kari karay priyoritiga saddexda laamood oo dowladda midda ugu culus oo aan culayska saaray maxkamadu waa jireen taa dhalin lagama jeegi karo cidda hawshaas ka bixi karnaan madax bay ka ahayd dibaddana waxaa ka jira legal muxuu ahaayee legal aid baa ka jiray oo waxaa jiray dad garsoorayaala oo dowladdu international wax siiyaan oo wixii dacwo qaba ay aadi karaan iyo looyara muxuu ah iyaguna banaanka jooga oo meesha cid wax tirsanaysa ay aadi kadhay intii maaragtay ay la samayn lahaa violence iyo iska horimaad la samayn lahaa in dacwo la gaarsiiyo oo qofku dacwooda waxaas or waa furaaye taas ma ahayn cudaar muxuu ahay cidi ka dhigan karo wixii dhacay intaas baan iyada ka wadan waxaa su-aalu kala jirtay dhinaca amniga iyo dadka hubaysan dhinaca sharciga daanidu ku horan madaxweyne mahadda taas waxa weeye waa longa term haddii la yidhaahdo ilaa qorga u dambeeya la bixiyo oo wax walba lasoo ururiyo waxba lama samayn karo waxa weeye waa jugjugba meeshaala joog dadku waa iska hubaysnaanayaa in la contain gareeyo baa u baahan annagu waxaanu taa samaynay iyadoo qabaailku islaynayaan ur caleen dagaalo bay ka dhaceen dad badan islaayeen degmada bayle iyo raka dhexdooda qabaail isku hayaan dagaalo ka socdaan gaalkacyo area ay ka socdaan oo weliba ay ku lug lahaayeen nimanka odayaasha ahaa ay xaafado dhan degeen ay ku lug lahaayeen wax badan baa jiray burcabadeedu markaas cirka maraysay qori waa jirayaa weligiis laakiin qoriga qori ka sarreeyaa jira waa qoriga dowladda qoriga dowladda xoogi ah qorigaa qori ka warbaan kara oo markaas dowladda hadduu xoog leeyahayna ma jiri karo markaas kabacdi si tartiiba oo dadku kalsooni u helo qoriga horta bixintiisu waxay ku xiran tahay inaad ka adkaatid waxa si xun isticmaalka inaad ka adkaatid xabsigiisii iyo xakmeynayntiisii iyo ka hortagiisii iyo containmentigiisii saad ugu ilaalin lahay aada samaysid baa horta marka hore oo deterency ay jidho oo ka baqo marka labaadna face kale weeye markii demobilisationkaasu dhacaan oo asaab la wada noqdo marka kabacdi hokoona ururka dad kalsooni helo in dowladda maslaysaa ayan qabiil iyo waxba ay ka urinayn ay tahay dad ku timi legality iyo cod iyo dadka suu raba u badan yahay oo markaa la wada daafacdo laakiin inta mar walba ay jirto anugu kuma jiro wixii yimaado anuga waa ka hor imaanaya soo aan qori haysan baylaa ugu filaya la fadhiyaa maqaadaha iyo tshowiska iyo propaganda la wadaayo muxuu ahaa waxaa jira geedkaa xoga hadda la keenayo maxaa layaha facebook iyo jimmy dagaal fadhi gudirida oo electronica oo dada hadda waxba qori aqooni inta ay qof caayayaan waxba ka gelin ay iska jiraan oo wixii yimaadada reaction ka samaynaya kaa laga hadlo inta laga hadlaayo qoriga dhibaatada ma hayo muxuu ahaaye wala contain garan kara odayaasha ororinka reerkaaga qori dambe haduu kasoo baxo muxuu ahay halana loo rejistraanayo hala siyo dori or waa jiri jiray cidi mas-uul ah oo qori la haysta in loo rejistraarjeyn jiray oo number daa la siiyo la siin jiray laysan waa jiri jirtay marka qoriga excuse maaha aro waayaan organisaaleen biraadu bolga sessionka bostriyus laka kugsta ale adwaa deka aw reerka aw meeskasna marka inta halka waa ku daryaan ilaawo ya ameerika ka qoryar badan ee ameerika toosha sida xaqa ku dhacday hay cabdiga waxaan tuurkan ugu dambeysay maadaama ay waqtigu soo koobanyahay
challenge federaalka waxa ku darnay mid hore la challenge dhinaca federaalka ninka ha ma aqaan si ay u suurtoomiso cad kirin dad badan ba farta taagay marka uu yaa laba jeer aan dhira aan qaadno challenge kaas anuu waxa ka jawaabaa filaya wixii xagga federaalka gudoomiyaha iyo aqalka sare waxay soo horsheen oo qoraalka soo saareen oo gudoomiyuhu ku saaxayay oo maraba waa dowladda loo gudbiyay oo aakhir kitaabka shirkad garowe inuu ku baxo ku dhamaado ay ahay oo lagu sameeyay halka ku fashilmay weena waa taagan yahay marka kaas haddaan ka jawaab ka saasay noqon doonto saasay noqon doonto laakiin doorashada tan budlaan samaysanayso cid jaalaj ku ahay ma jirto nagaa dimuquraadiyad baa hirgalinaya annagoo daawanaynaa shanta sano bilaabataa annagoo daawanaynaa iyo gabagabowdii dhaafkuna ka baxa islamana xisaabtamaa dhuftii hadda madaxweynaha doorasho ku galay lix bilood baa tagtay guddigii hadda doorashooyinkuna inays casiligaan baa miiligu qoraya maxaa tala bixin lahayd ma sana alla kee shantaan iska sugnaa ninkaa oranaya maalin kastoo dabaanad qaadaya mise odaynimada la tala bixinaysaa qofkaa lagu dabri karo oo la oran karo hadduu ku gaari waayo wadadan baa ummadu shacabku isticmaali kara madaxweynaha waxaan rabaa inaan weydiiyo dastuurka puntland qodobka lixaad waxaa ku qoran tobankii sanaba hal mar in puntland doorasho laga sameynayo puntland haddii aan doorasho laga samayn dadkina la diiwaangelin oo rajistar garayn sidee baad rabteen inaad doorasho ku qabataan arrinta labaad waxa weeye qodobka labaad puntland qodobka todobaad wuxuu sheegayaa gobolladeeda sideed gobol inay yihiin qaybo ka mida markii gacanta puntland kuma jirin sidee baad rabteen haddii doorashada idiin hirgeli lahayd inaad gobollada aan gacanta puntland ku jirin inay doorasho ugu qabsoonto mise waa ka tegi lahayde waa mahadsan tahay waxaan siinayaa xisbiga horseed uu isku dayayo madaxweyne cabdiraxmaan farole waxay ahayd suhbad fiican oo geesinimole marxalado badan bayna soo martay caqabado badan baa ka horeeyey caqabadaha marka sida lagana waajiyey waxaa ugu muhiimsanayd waqtiga oo aanu koobna in shuruudo badan aanu soo buuxin labada kilaa xisbiga horseed gobolka rakaad baa kamid ahaa oo xilliyadaas qarlo ay ahayd meelaha xoolo ugu caqabada badan arrinta caqabada waa jireen laakiin waxaan rabaa su-aasha rabaabaxmaanaweydiyo xilligaas isku day fiican lay ahayd maadaba soo gudbay dowladdii xilligaa jibay iyo tan hadda dowlad baa udhaxaysa oo dowladda cabdiweynba ahayd madaxweynaha baaharnaysa waxaa ka mid ahayd xisbiyadii sidii ay u jiraayeen weliba kiisii oo horseed ahaa oo cankeeda ka mid ah iyo sida sidii u jira marka dowladdan cusub oo madaxweyne sida cabdullahi diine hogaaminayo waxay qorsho cad ka leedahay meelka xisbiyada badan waxaa ugu jibay qodobadii horeeto oo markii uu sharci ahaa markii uu guuleystaaysa haddan u jeednaa meesha uu ka bilaabay meel isku day doorasho tijaabaha hogolayaasha deegaanka ah ay bilaabmayso mar su-aasha waxa weeye maantaada shan sano ka hor isku day ahayd oo joogsaday 13-kii julaay 2013 bay ahayd haa maraanka joogsaday in maanta la yidhaahdo isagoo sidiisa uu sii jiraya xulo meel caqabad ku noqon kara dowladda hadda jirta hor helaan oo dadku arkan aad bay umahadsantahay waxaan soddon sannadood baa soomaalidu burbursan tahay maadaama aada horseed ka noqotay in puntland marka koowaad laisku daro dimuquraadiyad in macnihii la dhaqaajiyo maanta horseed ma ka noqon karaysaa in khaladaadkii dhacay qaybtii aad ku lahayd aad dadka reer puntland ka raali geliso dad waxaa jira oo yimaada sanadka ballanqaadyadii ay samaysay dowladdu maxaa muujinaya ama ka hirgalay dowlad cusub oo wax ballanqaaday hadeer ka ceeb sheegid wax soo socda oo qaybka aad ka hadashid wax meesha ku haboon maahay subar horta bal inay wax hirgelisiya in kale ilaa sanadka inta ka hadlay markaa kintisaas bilow inta ka horsana ka warso anagu waxaan ka hadalnay aniga iyo waxaa xasan in shuruucdii balireeli samaysan yahay waa isawixii looga noqonayana waa goolni marka ka hordhacaasu ma fiicna ka dhurso su-aasha kale waxay ahayd dhinaca dastuurka puntland uu dhigayo in tobankii sanaba tobankii sanaba in la sameeyo doorasho telecomka
iyadoo markaa la diiwaangelin sida meel u dhacaysa arrintaas doorashada galweynaan dadkii la diiwaangelin. Marka seeba doorasho loo dhaliyo dadkii la diiwaangelin. marka hadba doorashada sidii loo qaban karo duruufta ku qabsato in loo qabto ayaa fiican. Hadba sidii looga wareegi karo waay ogtihiino inaan dastuur yeelano aan sixinno xaamuli sood baanu keenay inay ka codeeyaan oo dastuurka ku qoran tahay afti xaamuli sood gaaro iyo mid qof iyo codag meel meesha loogu tago. Presidentu bayna leedahay dowladdii talyaaniga ahayd oo UN-ka wakiilka ahayd oo kontomeyiga ee dowladdii cabdullaahi ciise waqtigeedii lagu doortay shacabka berigaas oo talyaaniga awoodeena lahaa dadka tarbarqoryaana awhaysay way u suurageli weyday inay qof walba oba tuulo jooga baadiya jooga inuu qof iyo cod ay meesha ay ku ridaan. Waxay sameeyeen wixii magaalo joogeena tesara bay qaateen oo rejistered bay noqdeen oo waxay ku codeeyeen meesha ay degan yihiin tuulo degan yihiin degmada degan yihiin. Wixii reer baadiyahana oo tuulooyinka iyo baadiyaha jiraan waxaa loo sameeyey arrangement in baadiyaha loogu tago qayb qabi laga dhigo reerreer laga dhigo dad dowladda ka socda iyo dad shacaba iyo electoral commission waagaa jiray oo UN-ku xataa muraaqabo ku leeyahay. Intaa la tiriyo average qoyskii todoba qof iyo maalmaaasida waagaa la go-aamiyey soomaalida marka dadkii la tiriyo ragga ahaa ama dumar ahaa in qoysaskooda intay ahaayeen taabagasha loogu dhufto ayintaa nin xaamulo socda badana waaga dumarka looma wakiilin jirin sidaagaraalaas waagaas bilow ninaa meesha soconayay anigaa ku helbaa ka mid ah xaamulo socyadii xaamulo socodkaas oo ku codayo dadkaas oo leer baha marka siyaado looga wareegaa jira khasab maaha sida ka hirgashay ameerika iyo yurub oo nin walba uu leeyahay kaar nin walba uu tirsan yahay nin walba guri degan yahay nambar leeyahay nin walba sida meesha ugu tegayso isnool ablinka balay this country wixii hadba dhinaca looga wareegi karaa looga wareegaya marka restriction layskama sameeyo weligeedna lama raadraadiyo daldaloola aan la buuxin karin wixii hadba markaa maamulka meesha jooga uu dar mooda lagu sameynay. Su-aal waxaa jirtay xisbigaagii horseed sii jiritaankiisa iyo qaabka uu sii jiri karayo maadaama waxyaala badan ayaan isbedelen. Aanu ka hadlay xagga legality xisbi hadda anu aan doorasho ku raadinayo waxoogaana mudlaan lagu tartamayo bulid ilaa weynaan dadka la jiirayo maaha laakiin waxaan sheegay legality xisaabta waa baabeen weyn jiraan dowladdii aniga iga dambaysa bay ahayd xisaabtiina u yeerto intuu kuwa cusub la rejistaraaraynayo qoraalna way haysteen oo waanu qoray igamanaysoo jawaabin oo waan hayaa waraal faylkii baan weyhayaa yaanti dhaweyd markay yimaadeen qoladii ururka maxaa la oran jiray guddiga doorashada xaalimen yari ay waday baan faylkii iyo shuruucdii oo dhan iyo wixii odhan hal fayl ku jira baan tusay waxay tiri rejistare kuwa aan xamar jooga xisbiga sheeganaya intaaba ma haystaanba faylkaasoo kale mama haystaan marka way la yaabtay haddana maanta shalay waxaa ii yimi qolada midiaasiga waan tusay war haddii aan soo qaray waa sii koobi ma haystaa marka xisbigii waa jiraa lama baabiin wax baabiye oo sharci dowladda kasoo baxay maaha wax haddii anugu aan la jeerayo sidii mahatiir maxamed oo xisbi cusub oo hadda anugu aan leeyahay anugu tartamaayo dowladda hadda jira bedelayana ma jirto anugada mudlana ma tartamaayo intaas baa halka sheegay lakiin xisbigi waa jiraa haddii la baabiyo. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd oo dhinaca soomaaliya waxay soo martay burbur soddon sana intii aad xukun karaysay ma jiraa wax qalalaada oo aad oran karto markaasi adiga intii aad xukun karaysay kusoomaaliya qaladaad way iska jiri karaa bani aadam baa tahay oo wax badan oo duufa way iska jiri karaa laakiin waxaan ku kalsoonayo aaminsanahay wax qalada oo lakasa ama maamul ahaada ama siyaasad ahaade oo aan isleeyahay saasaa u samayso oo aan ka qoomoonayo inuusan jirin
بل أي بريشي أداء غلط ثم يجينا المركز أجره وصله وإسلام تها كان نقول هذا واحد عاد عبر كم إذا بدأ من يكشف يقيني هدي وقت الجاري واي سك سبعة هذا قاعد كسب الشيء كучته قاعد كم كучته هدي واحد عاد سأي رؤي ما واحد كذا أنا أبشر سياسة أنا وعن له أنا أجي واحد وراء ما أنت أربعة وثمانين كريم لما أنت ده يصير ما أنت على فيل كري وطبعاً إذا يخمن إذا ساس بعضه أنا كم جوك سدي مرك أنا رجال بعيا قبدي وسكتي كران هذا عيد كبدين لكن أنا ما أروح كستي وأنا ما أنت أنا كم ما يني أنا كم ما أحباني يرمي أنا سكشة وأنا حكيم قبل كسنة إن سؤال سنو سؤال مهم دوين كفر ده مثلا ملحويني إن هدي على نظام كحسبير بعدين وقت إن كره وقرا إن ده أنا ذا بطلان صورة قلمة هاي إن لو جدب نظام كبير ابتداءها إن مر ولد ملحويه ونقطة رئيسة في الملارب إن سدح المعارك كل من وقرانا ما هدي نظام كحسبير بعدين ما جبره إن صورة قلمة هاي إن ملحويه هنا إن وكم نقول سرع له ما دام هذا حسبير أي أقابكم وقت هنا وقت ده وقت وقت وكويا عادي من أكره تعمدان حسبيران يسمعه وحصل دور جري أيضا هذا بارتي كملا شعب هاي هذا البدلين متقنا حسبير إني أنا قطع أيضا عقبت على أهور استعكت حسبير وكم سلام عليكم ترى عبد الرحمن شيخ محمد محمد فرولة ما دام الناسين تكت السنة قبل كسنة بونتلان نقول عنها حلوة دور شو ما بيع كرتا دور شو من منفوضة دولة الفدرالية الصومالية ما دام الجيران ضبوا وراء وهم كل اللي كم كم الغلام جواها أغلى كا هوسة الصومالية توني توني يوم كا بربط دور شو عن لوكم يلعب عن خورة في الصومالية ما بيع كرتا بس ما بيع كرتا ليه شعب عظيم يعني هم تاني جو يعني قا ضبط حقيقة كيستاين سياسي كرسي كوني هذا مصناص يقب يا رب إنك رواش شكتين مركا سيئم يجب أن تكون إنا ضدك سياسيين تغيبين على الشكتين ومركا كرسي الدولة يا رب إنه كار قبيل استعمالات إنا إذا أعتدتك كده حمورين ويوغو كارتيني إيو محالي مثنان وحوية مركا يسكبوا عيها ضدك قبيل إيو حيابان إنتيني وضدك عدو إبا طهر له سيئة ضدك نوع أساسيين مضي وحوية بردان كريا بارك الله معتضى السلام يا ما عيوا محمد عبد الله المسلم قال محمد الموكى سؤال شعر بين ويديا حويان ست وصل حمل ويديا بحويني هرائي يا بروفيسور سالم سؤال شو هاي دارن تهاي challenges بدل ما نشيل يهور تاعن إن برنامج كحزبية بدل ما قدبه challenges يا شكتير مسألة كروساتين مسلين بهن حالة ما تتاعن برنامج كمية قام ترها ابن شو نكتشره سنوا عقبات شره ومان تي صيف بحر وعكوش وطي مسعود بالليسو ليسو شيخ مسعود كهاب راس فرمي باتيرة كوال لا هاي وحبا مرة مو عن غنيا هدي اللي يسكت دره وحيليه قبل هذا وقت دي أفرج شن سجال هي سدع لم يطول أما سجال فتح كبير كبيري ما كسدع على عادي كل يا رابا وكعات كعات رد نسيبه لكن هذا هذا سجال وانت كلام اكثر تيات كل كلام ابي عندك ايدينا ادوك وحفيز كان ادق ادق اسكبري ادوك مركه شغيسو عيلها ايدينا اريد ازوا ميس انفورميشن تلك الموجو بيو وهذا سكودر بين نكون كدا قفكه لا تهي صحنا وقلدني هذا ما ينشي وح صح ما وح قليل اسكو راحسن او وح ويشيسا او وح سميستا او عيلها ترسل مره جيران او كنت انا وراك ما انا ترتمين أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا that's a fact on the ground لك أنا أقول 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 لك وقبيلها كلها له هذا الأسبوع الثاني يا قبيل لكن واحد أوضح يعني أنا قبيل الأسبوع أوضحين
sidoo madaxweynuhu sheegay horta waxaan tartanku waa geem la ciyaarayo ninkii geemkaas say taa u ciyaaraan ku soo baxa haddii dulo xisbiya la aado mana ahan baan filayaa hadda saddex jeera ugu sarreeya Puntland saddex jeera wuu isbedelayaan oo mufaajaa ma soo bixi karaa haddii dulo la aado doorashooyin way soo bixi kartaa mana soo bixi karto Dimuquraadiyada laftigeedu waxay u baahan tahay awood iyo saameyn iyo geemka sida loo ciyaarayo ibn Khaldun nooc isweydiiyey way nimanka qureysheed oo madaxa carabta nimanka hogaamiya mar walba oo loo yiri qureystu aadayaa kursi marka wuxuu yiri waa wax wuxuu keenay theory ya casabiya casabiyadu waxa weeye wuxuu leeyahay de qureysha ugu saameyn badnayd nimankii carabta ahaa de nimaniyintii nimanka qaxdaanka xumar kumay waa wax kumay nimanka carmiyaanka markii dambe intu isbedeshay attack baan tii kurdi baan tii oo ajam ana badalka ku arad madaxa laga garaa laano gamekii iyo awoodi ay qoraysh ayaaraysa isbedeshay marka hadii rules of the game isbedelaa cid ciyaarta taqaanaysa oo bisho wax ka soo isbedelay hadday waxa tiigsan hadday tahay gruubkaas haystay gruubkaas ku gudbo oo election la aado lama hayo wax hubaal ah inta hadda raadinaysa eeliso aniga dhinac hadaan ka fiirsho inta hadda aanan haysanin kuraasta ay ugu badan yihiin dumarka oo u cilqaba inay helaan kuraas one person one vote-na madaxna loo wada geliyey waxaan leeyahay wadamada aan ka yimid aan arkay halkii labada ooyo looga soo dhacsanayo xataa arrin mugalaada way adkaanaysaa way adkaanaysaa siduu u yiri saaru baasha cayaar iyo culture iyo aqoon kor la korsaday baa miiska la soo saaraya intii ka qataneed way qataanaysaa haddaan ba looga darin middan rabay inaan ku noqdo hadday faysal wuxuu weydiiyey faysal qaran wuxuu weydiiyey federaalismka caqabadaha jira dowladda dhexe iyo dowladaha member state-ka waxay markaas isku hayaan waxaan usoo noqonayaa arrintii ahayd constitutional review bisa constitutional review bisa waxa waa in constitutional la qoray qayb baa loo dhaafay gorgortan siyaasadeed qaybtaasna waxay ahayd daruufaha federaalka ku dhaqan geli kara oo ah in laga doodo hadda review wuxuu laba qayb buu laba arrimood buu laba qayb buu qaxoon saaraya ah qayb technical in loo saxo ya iyo arrimahaas iyo qayb markii gorgorta siyaasadeed stakeholderska oo ah dowladaha membarka iyo dowladda dhexe ee isla meel soo dhigaan markaas waxa loo soo gudbinayaa wixii la go'aamiyey guddiga madaxa banaan oo qoraalku wixii saaray waxa gorgortanka u baahanoo hakadka geliyey oo markasta aad ku arkayno warmurtiyeed ka soo baxaya iyo shirar fashimaya waxaa ka mid ah in laga wada hadlo awood qaybsiga resor qaybsiga labada gole uu hadda senatorka noo sheegay khilaafkooda xataa ah xeerinta sharciga iyo levelada uu maraayo sideel ay noqonaysaa mandate-ka iyo function-ka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxay sidee loo xeerinayaa marka intii arrimahaas taagan tahay oo constitution-kii in intii la xaajoodo lagu qoro ay laban tahay waxay la tahay federaal looma soo jeedo ula kacaana loo carqaladaynaya
So I should have been how many head and one person, one food and Makadi Karta in Somalia, I'm doing the federal. That's Ila Rayahan. We had a school affair, Mamula, the government, the school, your daughter, the Diver, a Kamilai, in Arba, Yoan, Leo Tashan, Salu, good be a Lusur, shall he really wait tag and tie. Marka, the Mugay Vilava, like in Mogalka had the Chira, Dalka Sidu Yai, in the Gantalo, you, in the Nungo Yasha, or Karaganto Koyan, Kulay. قفوا أركتريسا قاركا هدو غياسو وي أدكتها إني ساس أي بسيد الله هو إني أقعد وي أدكتها في سهلي وقدرت وصفت أبنون بمسيطين أبنون في مشواليش لديتين والبحلمان الوضع الوطيني وحنا بلاينا نكسر شعناته وعن أبا عنها يتمنى فينا أبا عنها وعن أبا عنها يحشي فينا أبا عنها أنه مسلح دي إلى فقرة كلمة أدام هاي حلوطة المبارسة بحقك أن أجبت الدنيا مسكحاها إليك ذلك كرمو ذا بشأن إنت محضرتك إليه دمان حناها حناها بشرة ومن وحيانا وحي يقول هو بعد حكمت الله الله المحكمت الله أيام يشد الدنيا ومحقشه صارها معهين عندما يبدأ القارة يحركة مكلمة هم اختراعات من البارسة عن سنين المجدد شركة وكالتو يغلقية بالقوم كورو من القرنية وحيانا بعدية لكن إني أكبر من أيام الموضوعية نعم لا مركا أما حاجة أمي لها أما حاجة دين بسكا أما حاجة باكيها لكن من لقاء القادرة هي وتصل لقاء القادرة هي وانتراكتيفة من الغالين آدي آدي يعني هنتي أقدرين أن سيدة عالي شوشان حيثها أبو مجسان أي عبدك لتالي أن لا أبو حالي نواة محمولين يهدرين نواة وحنو عنو يحي نحن قول هذا المعشاك وحنو يحي إن أمور بلا يروح ومن تهبنت إلي اسمه ليسته اسمه ولاته وحكرة فعيسته وله هذا الشر وانا دي محنو حرمت ما أولي حيوصل السنين دولية بلا نيو حنبان يوم قال المهدي لهي إنو جوه تولو وان نحنو عليكم هنا نغدر بشان مركز التلفزيون قلت لنا بعد كنا وعلم هذا المكان عالم هذا المكان واحد جعلنا لها عليك اللي لا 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 كلا هنا هم عندي سبب لسمو سيدي سيدي لا أقبل وحن ترى عاوز أصبح شكرا لنا سيدي سيدي ليش سيدي عبد الرحمن لا وعبد الرحمن ترى لنا دور با إلى ذلك وقبل لنا ما أورانا إن ما لنا وقبلنا لكن وأن سوشيال ما ما أنت على الغرب ده لا توهم بالدين برجال ما عندنا هيد إن أن يبقى سوشيال عندي الخط الميسا والذي يعنينا بخامسة موضوع علم وتعليم موضوع أكثر تعليم بس سوشيال تهدأ وفدي وعويا عن أكل عن برانشي عن كل مقدم قاطر الدكتور عبد العالي عيسى عبدي وراح خبير دخل اللقاءنا ويهمنا الانترنشنال فليش نسكة اللقاءنا وموضوع حساسية موضوع قال مهم الله قدرنا قال مهم الله وراح اسبدل كالكسع عنا يا جيس أفريكا وقلتنا حالا اللي هو عكاد عين شرق اللي هو اتصور اللي هو عكاد عين وعلينا بسامين تهدى اللي هو دولة رهي سالنت الأولوية لنا يسبت الكاركة السعودية قولك ببهان أما حال العالمي أما هي هي قولك هذه أرزة المعسلتين هل تصير لنا عالم شكرا لنا